reer bani israa'iil waxay soo degeen waddanka masar laga soo bilaabo markii nabiyullaahi yuusuf calayhi salaam laga iibsaday waddanka masar isaga oo wiil yar ah oo si addoonnimo ah looga iibsaday markii nabiyullaahi yuusuf calayhi salaam uu waddanka masar ka noqday ra'iisul wasaare ama casiizul misr ayuu waxaa soo guuray walaalihiis oo dhan laga bilaabo waqtigaana waxay deganaayeen waddanka masar oo ay ku tarmeen oo ay ku bateen waddanka masar waxaa xukumi jiray boqorro isaga dambeeya intooda badanna waxay ixtiraami jireen reer bani israa'iil iyagoo uga haybaysanaya nabiyullaahi yuusuf calayhi salaam boqorrada waddanka masar xukunkiisa haya waxay wada jireen naanays ah fircoon waxaa soo baxay fircoon ka mida faraaciiniyiintii xukunka masar isaga dambaysay kaas oo reer bani israa'iil aad iyo aad u dhacay wuxuu ku soo rogay inuu wiilashooda laayo iyagana addoon ka dhigo wuxuu mariyey dhibaatooyin aad iyo aad u badan wuxuu ilaahay soo saaray nabiyullaahi muusa calayhi salaam isaga oo ku koray guriga fircoon oo fircoon uu soo koriyey isla markaana noqday halaagii fircoon iyo badbaadadii reer bani israa'iil markii uu ku soo noqday nabiyullaahi muusa calayhi salaam masar waxa ay bilaabeen isaga iyo walaalkii nabiyullaahi haaruun inay raacaan amarkii ilaahay kaas oo ahaa inay u tagaan fircoon una sheegaan inay yihiin rasuul ilaahay soo diray isla markaana uu daayo reer bani israa'iil oo uusan cadaabin waryaa waardi yaa way qofkaad la hadlayso waa halkan taagan laba nin aan garanaysay guriga ku soo galeen oo maxay rabaan war sidoo ku soo gasheen xaggan ma ogtiin meeshay joogtaan maxaa rabtaan boqorow war hamaanow shaqadaadii ma dhammaysay haa boqorkaygiiow war fannaankii ma yimi meeyey war cabbaar baan sugayna naga bilaaba waa ka laca boqorkaygiiow linka fuu waqti dhan baa la sugaya boqorka diribakac dakacba boqorka midi ku soo daahi masa cafisa iska ahay boqorkayga sheeka la yaab lahaan bannaanka ku soo arkay waxaa bannaanka jooga laba nin oo iga yaabiye ayaga oo dhahooyin waxaan nahay laba rasuul oo ilaahay soo diraan nahay waxayna dhahooyin fircoonaa noola soo diray boqorkaygiyo adiga baaba hadda isku soo diraya laba rasuul jeebkaaga miyaa tan boqorkayga adi maa haddana rasuul isku soo diraya boqorkaygiyo dadkan waxaa waaye dhagax camalay u kageen meesha waxaa waaye meesha cabbaaray taagan yihiin miska soo galaanoo ma ogolaat inay soo galaan 2 sano ay ku sugayeen ka waran albaabka dadka taagan soo geliya وقال موسى يا فرعون إني رسول من رب العالمين وحاول نبي الله موسى عليه السلام كير فرعون أنيقو waxaan ahay rasuul uu kuu soo diray rabbiga caalamiintu maxaan maqlayaa waa ayu qofka hadlaya mid waa haaruun kan kalena ma naqaan waa muusihii ninkii rootilaha dilay cararay ma muuse
ma muuse aan soo koriyey wiilkayga oo kale ahaa ayaa hadda wuxuu igu leeyahay waxaan ahay rasuulu rabbilcaalamiin. وتلك نعمة تمنها علي أن عبدت بني إسرائيل. waxa uu fircoon ku yidhi dadkiisii anigu waxaan idinku leeyahay abaal maadaama aan reer bani israa'iil idinkaga dhigay addoommo aad idinku leedihiin. waa ayo rabbigaad sheegaysid. قال رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين. nabiyullaahi muuse calayhi salaam waxa uu fircoon ku yidhi rabbiga caalamiintu waa rabbiga samooyinka iyo dhulka iyo inta u dhaxaysa haddii aad wax garanaysaan. war ma maqlaysaan؟ قال ربكم ورب آبائكم الأولين قال رب المشرق بين. nabiyullaahi muuse calayhi salaam waxa uu fircoon ku yidhi rabbiga caalamiintu waa rabbiga samooyinka iyo dhulka iyo inta u dhaxaysa haddii aad wax garanaysaan. haddii qofaan aniga ahayn aad ilaah ka dhigatid waxa aan ku dhigayaa xabsiga. waxa uu nabiyullaahi muuse calayhi salaam ku yidhi fircoon baxitaa haddii aan xujo cad kuula imi miyaad diidaysaa؟ keen wax cad haddii aad run sheegaysid. فألقى عصاه فإذا هي ثعبان مبين ونزع يده فإذا هي بيضاء للناظرين. waxa uu nabiyullaahi muuse calayhi salaam tuuray ushiisii isla markiiba waxayna noqotay mas aad u weyn. waxa uu soo saaray gacantiisa waxayna noqotay mid aad u dhalaalaysa oo ifaysa. Armuusow maskayga qaba. war ninku sixir badana war amaanow maxay kula tahay inaan samayno؟ boqorkaygiiyow kan waa sixir unbaan celin karaa. hadda naga dir asaga iyo walaalkii si aan ugu yeerno saaxiriinta oo dhan boqorkaygiiyow. waxaan rabaa saaxiriinta oo dhan kulligood in la keeno. meel walbaan ka soo aruurinayna saaxiriinta. ballanteennuna waxay noqonaysaa maalinta ciidda oo dadkoo dhan isu imanayaan. ballanteenu waa maalinta ciidda. waxaan samaynaa tartan sixir ah. askarta boqorka ilaa madax soo kuminaal saaxiriin ah si ay muuse uga adkaadaan. madaxdoodiina waa la socdaan. dadka oo dhanna waa la isugu yeeraa maanta. dadkii oo dhammaa kulligood qof magaalada ku harayaa ma jirin maanta. aniga tartanka aad ayaan uga baqayaa ilaa markii la sheegayba waan ka baqay. فأجمعوا كيدكم ثم أتوا صفا وقد أفلح اليوم من استعلى. fircoon isagoo la dardaarmay saaxiriintii waxa uu ku yidhi isu keena waxa aad khiyaamo iyo hagar haysaan imaadana idinka oo safan waxaa maanta liibaanay qofkii guulaysta eh. war maanta askartii saaxiriin fara badan ba isku keeneen. birigoo kale ayaa ka maqnaa kara hee. haa maantoo kale maba jirtaba. ununka heese xerooyadan la jiraa. haa hadday guulaystaan
boqorkaygiyo miyaanu leenahay abaalguud haddaynu ku guulaysanno arrintan haa waxaad noqonaysaan gacanyarayaashayda waar bishaaro abaalgud baynu leenahay haddaynu guulaysanno laakiin duqa waar gacanyarayaasha boqorkaynu noqonayna haddaynu guulaysanno waa guulaysaynaa ah haa boqorka nugu farxayo abbaa maanta murigaa i hayso waar dee niyad jabkan kugu nacay aduguna miyaa durbays dhiibtay ma niyad jabin laakiin murjis waay arrintan wallaah waar dee boqorku intan in ka badanna sugi maaye waxaan ku odhanayaa muuse ushaada tuur iminka war waa maxay waxaad ku hadlaysaa waxaan dhahay waa maqlayse saaka dhan waa murugaysnaa aniga waar dee kaalayoo halkan usoo dhaqaaqoo tuura xargaha iyo uulaha ma saasaad muuse ugu yeertay dee haa waxaan ku dhaartay sharafta fircoon sharafta fircoonaan ku dhaartay sharafta fircoonaan ku dhaartay sharafta fircoonaan ku dhaartay sharafta fircoonaan ku dhaartay annagu aa guulaysanayna maxaad u aamustay oo u sacabin weysay miyaadan faraxsaneen tartankiiba ma asigaa dhammaaday saaxiriinta miyaad ka shakisan tahay fiiriya muuse ushiisuu tuuri rabaa وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى فألقي السحرة سجدا قالوا آمنا برب هارون وموسى waxa uu ilaahay subxaanahu wa tacaala ku yidhi nebiyullaahi muuse calayhi salaam tuur waxa gacantaada badi ku jira muusow waxay liqi doontaa waxay meesha keeneen oo dhan waxay meesha isu keeneen waa khiyaano saaxirkuna ma liibaano meel uu joogaba saaxiriintii waxaa lala tuuray oo ay la dhaceen sujuud waxayna yidhaahdeen waxaanu raacnay oo rumaynay rabbiga muuse iyo haaruun saaxiriintu waa laga adkaaday saaxiriintu waa laga adkaaday saaxiriintu waa laga adkaaday alxamdulilah saaxiriintu waa laga adkaaday war maxaad samayseen rabbilciza aanu rumaynay annagu maxay rabbigeenna war maxaad ku hadlaysaa waryaa rabbilcaalamiin rabbiga muuse iyo haaruun ayaan raacnay ma waxaad rumayseen aniga oon idiin ogolaanin waa saaxirkii ugu weynaa ee sixirka idin baray waryaa hamaanow hee boqorkaygiyo hajar lagu haya gacmaha kana soo laalaadi geedahaas war maxaad samayseen oo aad boqorka uga caasiseen annagu rabbigayaanu rumaynay war miyaad waalateen annagu rabbigayaanu u soo noqonnay soo dhaqaaqa oo haddaba weydiista boqorka cafis waxaan rajaynaynaa inuu ilaahay noo dhaafo dembiyadayada ilaahay ayaanan rumayn boqorkaygiiyow
waxaan ka jarnay lugaha iyo gacmaha saaxiriintii waxaana ka soo laalaadinay geetimireedka laakiin miyaad u daynaysaa muuse iyo qoomkiisa inay fasahaadiyaan ummaddan horta muuse wax lagu eedeeyo muu samaynin waxaana wuxuu ahaa tartan uu oggolaaday boqorkeena fircoon laakiin dadka waxay arkaan raad bay ku yeelanaysaa wixii dhacay wuxuu dhulka ku yeelanayaa fasahaad weyn boqorkaygiyo dadka adigu ku caabudi jiray boqorkaygiyow waxay caabudi doonaan ilaaha muuse waxaa imaanaysa maalin ay dadka kulligood fircoon caabudaaddiisa iska dayn doonaan diila wiilashooda gabdhahoodana daaya mar kasta oo fircoon uu nebiyullaahi muuse calayhi salaam xujo cad ula yimaado oo uu dareemo inay waxaanay xag ilaahay ka yimaadeen wuxuu caradiisa kula dhici jiray reer bani israa'iil wuxuu ku sameeyey ciqaab iyo cadaab aad u foolxun wuxuu ku sameeyey wax kasta oo caqliga isaa ku suuraysan karay reer bani israa'iil waxaa loogu shaqaysan jiray habeen iyo maalin iyagoo aan cunto la siin jirin in badanoo ka mid ihi waxay ku dhinteen ciqaabtaas iyo cadaabtaas ay fircoon iyo qoomkiisa ku hayeen haweenka iyo carruurta waa la leyn jiray waxaana lagu samayn jiray wixii uu doono fircoon iyo qoomkiisu markasta oo reer bani israa'iil uu nebiyullaahi muuse calayhi salaam u yimaadaana wuxuu nebiyullaahi muuse calayhi salaam ka odhan jiray sabra oo ilaahay kaalmaysta ilaahay waa idiin gargaari doonaaye war weli muuse waxa uu wadaa inuu diintiisa dadka ugu yeero iyo inaysan dadku aniga caabudin ma ilaah aan adiga ahayn ayaa jira boqorkaygiiyow laa ilaaha ila allah boqorkaygiiyow muuse qoomkiisu waa reer bani israa'iil ee ma aha masaari taas daraaddeed ayay annaga addoommo noogu yihiin hadalka haygu goyn raalli ahow boqoraddaydiyey iska daa muuse meel ha kula noolaadaane ma sidaasuu ku weydiistay muuse haa boqoraddaydiyey oo yaa noo shaqaynaya markaas dee innagaa shaqaysanayna boqoraddaydiyey ma waxaad rabtaa inaan anagu addoon noqonno aamus mar dambena sidaa agtayda ha ugu hadlin boqorkaygiiyow ma waxaad u daynaysaa inuu dadka fasahaadiyo qaar badan baan raacin boqorkaygiyo waxaa dhici karta qaar badan oo aanan ogeyn inay raaceen haysaa boqorkaygiiyow dadku waxay iska dayn doonaan inay adiga oo fircoon ah ku caabudaan adiga ujeeddadaadu maxay tahay amaanow xukun boqorkaygiiyow xabsiga geeya haddii xabsi la geeyo weli khatartiisu way jiraysaa ilaahayow adigaa raxiim ee nagu soo deji naxariistaada laa ilaaha ila allah ilaahayow adigaa raxiim ee nagu soo deji naxariistaada laa ilaaha ila allah muuse dila boqorkaygiiyow ma waxaad dilaysaa nin yidhi rabbigay waa allah asagoo xujo cad idinkala yimi rabbigiin war maxaad ku hadlaysaa niyo ma rabbi aan aniga ahayn baa jira xaaskaaguna waxay gabadhayda ku tiri inaad idinku caabudaan rabbi aan aniga ahayn arrintiisa waxaan ogaanay maalintii tartanka jiray sidee wuxuu ku faraxsanaa muuse guushiisa ma adiga iyo xaaskaagaba waxaa la leeyahay inay carruurtiisuna sidaa sameeyaan fircoon saaxiibadiisa ayaa fasahaadkii ku bilaabmay markiiba boqorkaygiiyow go'aan ka qaada arrintan kulligood hala dilo boqorkaygiiyow ninkan saaxiibka ayuu ahaa waan ogahay arrintaas aniga ayaana heerkaas gaarsiiyey xaaskiisuna aniga ii shaqayn jirtay waxaan helaynaa saaxiibbo kale boqorkaygiiyow iska cafi oo boqorku miyuu ka noqdaa go'aanadiisa ilaahayow adiga rabbulcaalamiin u naxariiso najaar iyo xaaskiisa iyo carruurtiisa ilaahayow adigaa raxiim ee nagu soo deji naxariistaada laa ilaaha ila allah
waxaa dhici karta inaad u ooyeysid najaar iyo xaaskiisa waxaan ka soo laalaadinay geetimireedka ilaa uu ka dhintay laakiin xaaskiisa iyo carruurtiisa iyaga waa gubnay gubnay way fiicneed siday u gubteen iga bax fircoonow maxay waxaad cadaabtay oo dishay naf daahir ah maxaa tiri ilaahay ha ku cadaabo naamiyaad waalatay anigu ma aanan waalan laakiin adiga waxaad samaysay wax ilaahay carageliya maxay ma waxaad leedahay ilaahan aniga ahayn laa ilaaha ila allah muuse rabbigiisaad raacday dadkoo dhan buu rabbi u yahay ilaah kale ma jiro isaga mooyaane haddii aadan ku kufriyin muuse rabbigiisa waxaan kuu dilayaa sida kuwa kaleeto wallaahi inaanan weligay samaynayn ilaahayow jannada guri iiga dhis ilaahayow iga badbaadi fircoon iyo qoomkiisa ilaahayow iga badbaadi qoomkan daalimiinta ah waa maxay ilaah ay u dhimanayaan dadkani waxay leeyihiin waa ilaah keliya oo adduunkoo dhan maamula aniguna waxay leeyihiin inaad adigu tahay qof ayagoo kale ah sidee may anigu ma sameeyey siday dadku sameeyaan muddo badan ayay dadku caabudayeen oo aan ku lahaa miyaanan ahayn rabbigiinni sarreeyey masar aniga ayaa iska leh waxaan leeyahay labadan webi ee halkan maraya waxaan leeyahay awood iyo ciidan iyo xoog sow anigu rabbigii sarreeyey ma ahayn wasiirkayga hamaanow war miyaanay sidaa ahayn ها boqorkaygiiyo waxaan ku amrayaa inaad dhistid daar aad u dheer oo samada gaaraysa waxaan doonayaa inaan soo eego ilaaha muuse waxaan u malaynayaa inuu been sheegaye waayahay boqorkaygiiyow allahu yuxibu almuxsiniin وخالقنا ورازقنا وهو على كل شيء قدير ugu dambayntii way dhammaatay daarta dhismaheedii 7 sano ayaan dhisaynay boqorkaygiiyow qof kasta oo wax dhisi karana wuu ka qayb qaatay arrintan oo ma loo dheereeyey sidii aan amray waxaan u dheeraynay si aan weligeed adduunyada daar loo dheeraynin hooskiisana waxa uu gaarayaa adduunka meesha ugu dambayso berri aroorta ayaan fuuli doonaa waxaa dhintay dad badan haa kuwii badbaadayna qof kasta oo ka qayb qaatay daarta dhismaheeda waxaa ku dhacay xanuun haa waxaa ku dhacay xanuun jirkooda gubaayo kuwii kalena waaba curyaameen markaas ma shaqayn karaan miya reer bani israa'iil uma oggolaan doono inay caabudaan ilaahan aniga ahayn muuse waa saax waxaaskeena oo dhan la sixir leh waay array maye awoodda rabbigeen waay maye fircoon baa idiina rabbi kulligiin muusena waa addoon uu leeyahay fircoon war maxaad u hadli laadahay muuse waxaa isku noqday jasaar fircoon isaga oo soo korsaday hooyadii ayaa biyaha ku tuurtay muuse asagoo yar
iyadoo u cadhaysan waxaana soo badbaadiyey fircoon oo uu gurigiisa ku soo koray wuuna ku caasiyey markii uu gurigiisa ku barbaaray. war maxaad u hadli laadahay waa rasuul ilaahay noo soo diray waana rumaynoon raacnay idinka tegi mayno ilaa aad fircoon caabudaan ama waan idin dulaynaynaa oo ciqaab adag ayaan idinku qaban doonaa يا رحمن يا رحيم balo sanadkaana ma roob la-aan iyo abaartii baa nagu soo noqotay garan mayno waxaan samayno wax caloosha lagu cista hataa ma hayno roob waa roobay khayrkii baa yidhi roob waa roobay khayrkii baa yidhi ما بدبادي waxaana soo maray sanado badan oo abaar aad noo haysay laakiin markii roobkii yimaadayna waxaa waaye guryihii roobkani inuu galay guryaheenna oo keliya isagoo waxba ku sameyn guryaha reer bani israa'iil waa raamaanow adigu maxaad samaysay oo maxaan samayn karaa boqorkaygiiyo roobka meel walba ayuu galay webigiina waa fatahmay muuse ayaan la hadlayaa laakiin boqorkaygiiyo waxaan u oggolaanayaa inay guuraan laakiin keliya waa marka uu dhibaatada naga qaado sanadkan badarkii waa batay cuntadoo dhan waa baxoysaa haa meel la kala dhigaa lalayahay barwaaqadiyo bashbashkii haa waxaa dhibaatada naga dulqaaday ilaaha muuse laakiin fircoon balantii ahayd inuu reer bani israa'iil ka guuraan meeshaan ma oofinin فرعون وقاچان فرعون وقاچان وعلاش القلية الله قاچو فرعون قاچو بقركين فرعون قاجانا دشي وعلاش القلية الله kuyimid boqorkeygiiyo beeralaydii ayagoo aad iyo aad ku ammaanaya waxayna diyaar u yihiin inay hadalkaaga maqlaan waar maxay la qaylinayaan waxay ku faraxsan yihiin aragtidaada ma aragtidayda farxad bay la ooyayaan ayixii ma dhammaaday haa laakiin wixii oo dhan ayuu cunay tanna waa balaayo kale reer bani israa'iil ha guuraan hadday guuraan yaa canjeerada noo dubaayo kulligood waa in la dilaa boqorkeena fircawn oo cunan badan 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 xayta boqorka arrintan waxa waa cuncun badanaa injirna ka daran arrintan ganaac maal isku soo daayay maantana boqorkaygiiyow igra loo boqorkayga war maxaa idinku dhacay war miyaad igu ciyaaraysaan haya
waxaan arkaa askartii fircoon oo la hadlaya muuse iyo haaruun haa hooyo mar kale wuxuu fircoon ka baryayaa muuse inuu musiibada ka qaado haddii aanu oofinin ballantiisana muxuu kaluu samayn karaa gabadhaydii mar kasta wuxuu noo ballan qaadayaa inaan guurno haddana waa noo diidayaa muxuu aaminayaa ma aha rabitaanka muuse hooyo haa waa rabitaanka ilaahay markaan waxaan rajaynayaa inuu ballantiisa oofiyo haddii aanu oofinin ballantiisana waxaan sugaynaa ilaahay amarkiisa aga tani waa imtixaan cusub oo fircawn iyo qomkiisa lagu imtixaamayo wuxuu yidhi fircoon haddaad naga qaadda dhibaatada markaan waxaanu fasaxaynaa reer bani israa'iil laakiin sidiisii ayuu ballanta ka baxayaa siduu samayn jiray mar walbaba haa goormaynu meesha ka guuri doonnaa aad baynu ugu raagnay boqorow webigii dhiil cas buu isu beddelay ma waxaad u jeeddaa wakhtiguu fatahayay baa la gaaray maya waa dhiig qulqulaya abba oonaan la dhimanayaa biyaha wax iga sii warho ka leexa bal aan fiiriyi meesha inay biyo ku jiraan hadda waa cabbi karaayo maleeha akhas dhiig waay ka waran biyo ma ahan aga war maya waa biyo waxaa sidii mar walba dhici jirtay fircoon iyo qoomkiisu ka baryeen nebiyullaahi muusa calayhi assalaam inuu ilaahay u baryo si dhibaatada looga qaado laakiin fircoon sidiisii ayuu ballantii uga baxay oo uu diiday inuu nebiyullaahi muusa calayhi assalaam ku daro reer bani israa'iil oo uusan addoonsan war hamaanow hee boqorow biyihii ma noqdeen sidoodii haa boqorow ma waxay noqdeen biyo caadi ah haa siday marka hore ahaan jireen war ninku sixir badana aga war maxay guryihiina calaamadda guduudan ugu samaynaysaan dee ilaahayga subxaanahu wa tacaala baa cadaab samada idinka keenaya oo guryaheennana ka ilaalin doona oo egan rabbigiina ma uu idinku garanaya calaamaddan sidaasuu nebiga iyaguna amray waanu samaynay wixii nala faray haa sidaasaas qorshaheenna ku dhammaaday guryihii oo dhanna waa calaamadaysan yihiin mase dhimashaa baynu masar uga baxaynaa si kaleeta ma laha mar kastoo aan fircoon ballan la galno waxaa waaya ballanteenna ma oofinaayo ballan beenaalaha oo ilaahay wuu ka qaaday balaayadii muxuu noogu oggolaan waaya inaan guurno sheekadan ilaahay amarkiisa waaye ee sugbo dahabkii naagta dariskaada maad soo dhacday aniguba sidoo kale naagta dariskan ka soo qaatay dahabkii haye waa dumaynaa markaan waxaa ilaahay subxaanahu wa tacaala u waxyooday nebiyullaahi muusa calayhi assalaam in marka habeenku uu gudcur noqdo oo ay madow noqoto uu kaxeeyo reer bani israa'iil boqorkaygiyow
dad badan oo anaga naga mid ah saa ka dhintay waar waa maxay sheekadan sheeka fajacleh waaye 70,000 hal mar dhimatay hal lama ka fakarin kulli waa dhinteen hal noola ma jiro 70,000 sidee ma aqaana sababta boqorkiyo guri kasta waa laga oynayaa caawa maxay madaacun baa dilaacay maya kulligood waa caafimaad qaba reer bani israa'iilna guryahooda waa maran yihiin xaggay aadeenna way qaxeen kadib markay billiqaysteen dumarka dahabkoodii oo dhan waxaasoo dhan muuse iyo qoomkiisaa sameeyey boqorkiino maxaadna amraysaa marka soo kaxee ciidanka oo dhan waxaan dib u soo celinaynaa reer bani israa'iil waxa uu nebiyullaahi muuse calayhi assalaam la dhaqaaqay reer bani israa'iil oo kaxeeyey isaga oo adeecaya amarkii ilaahay subxaanahu wa tacaala laakiin waxaa soo dabagalay oo ka soo dababaxay fircoon iyo ciidankiisii si ay reer bani israa'iil u soo qabqabtaan oo ay addoon uga dhigtaan laakiin ilaahay subxaanahu wa tacaala umuuraha wuxuu u maamulaa siduu doono ballanta nebigiisana waa uu oofiyaa hooyo ma mar kalead doonaysaa inaad biyo cabtid maya laakiin waa maxay waxani markii aan degno ayaan kaaga sheekaynayaa waxaan doonayaa biyo waxaan soo soconnay muddo badan eegan jidkii waa soo xirme war waxayna soo gaadhay fircoon iyo qowmkiisii ar weli mastarba ma annagaaba ka baxnay alla innagaa ugu daran waxaanu soo qaadanay dahabkii dumarkooda waana kala soo cararnay markayna soo gaanaan qof naga noolaan maayo ilaahay uu naga qabo kuwaan ardaya war waxaasi masiiga ar ciidankii fircoonaan maleeha war tanaaba tii kale ka daran inta nolosheenna ka hadhay mastar baynu ku ahaanaynaa la haystayaal aga baddiina way naga horaysaa fircoonna wuu naga dambeeyaa maanta waan halaagsamaynaa ولقد أوحينا إلى موسى أن أسر بعبادي فاضرب لهم طريقا في البحر يبسا لا تخاف دركا ولا تخشى الربيانا كبقى إلى نبصوتاتان وحق إلهي سبحانه وتعالى وحيودي نبي الله موسى عليه السلام إنه لقوري أدوم مديس رين بني إسرائيل إسلام مركانا وضبط الدحديد وقسميه isla markaana aysan ka baqanin in la soo haleelo oo fircoon iyo qoomkiisu haleelaan iyo inay baddu waxyeelayso toona dhaqso aan gaaro intay naga fogaan ma dhici karto
dariiq badda dhexdeeda ka jeexmaya sixir waaye waa dhow yihiin haddaan soo qabanaynaa aniga taas kuma kalsooni waarina dhaqaajiyo intaanay naga fogaan war aniga jidkaan kuma kalsooni waan ka baqayaa maad naga daysid war waqti ma haysana ina dhaqaaji waxaan u malaynayaa arrintan inay shirqool tahay u malaynayaa muuse uu nagu shirqoolaya fircoon bayna soo gaarayaan warina dhaqaajiya aan ka cararne muuse wuxuuna amray inaan istaagno laakiin waxa waaye hadday fircoon iyo dadkiisana qabtaan badiifkeennaa qaacaya maanta آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين fircoon markii uu arkay inuu biyaha ku halaagsamayo ayuu wuxuu yidhi waxa aan rumeeyey ilaaha ay rumeeyeen reer bani israa'iil waxaanan ka mid ahay muslimiinta الآن وقد عصيت قبل وكنت من المفسدين فاليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية وإن كثيرا من الناس عن آياتنا لغافلون waxaa ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu jawaabay fircoon ma hadda oo aad aragto inaad halaagsamaysid ayaad sidaa leedahay adiga oo noloshaada oo dhan ilaahay soo caasinayay adduunkana fasahaadiyey oo kuwa wax fasahaadiya ka mid ahaa maanta waannu waarinaynaa jirkaaga si kuwa adiga kaa dambeeya ay aayad ugu noqoto in badan oo dadka ka midihina aayadaheenna way ilowsan yihiin يا مكة ما أبهى لقيا